بسم الله وبنستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وبعد. هدي اللي راد مانت وحام بالله بدون كورس اللي حيرة برشادة علمي فركسكا وحيدي سوق بنا يهرسات انترناشنال اكاديمي. هدي اللي راد فورس كا مركب حسكود كورس كان حسكود جري دون على بقيبوت قيب ثيوري يقيب براكتيكال أما قيب عملية يقيب نظرية عشرة إنت أقول بدن إن شاء الله وهي أهم دونان هو براكتيكال مركا إلا لبعتن عشر وشن كم إذا أيت هاي هو النظرية أما ثيوري يسيدو كله شن يطبع عشر وبراكتيكال waxaan is leeyahay marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta jecel inay bartaan cilmigan furkiska isla markaana ku shaqaystaan 20-kaas cashir aad iyo aad ayuu anfici doonaan. Furkis training course cashirka koowaad waa introduction of furkis market, in aan ka bixinno hordhac guud waxa furkisku uu yahay. قدب كل بعض وحو نقونا هاو داس فوركس واك سوقان فوركس كا إيقابكو وشغيو قدب كواد نحو آي وحا سوقان اويهي قدب كل بعضنا سيدا سوقان وشغيو قدب كسدحاد وحو نقون دونا هالدي اللي يرادو ميجر كارنسي باريس لعقه سوقان waaweyn iyo qaabka isku raacraacaan qaabka ay isku raacraacaan. Qodobka afaraadna wuxuu noqon doonaa inaan sheegno waxa brokerka uu yahay. Broker maxaa la yiraahdaa isna waa firi doonaa haddii la yiraahdo. Casharkeena maanta qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa major market participant, qaybaha ugu waaweyn oo suuqa qaybta ka ah. Hadday ahaleed markaa organizations, hadday ahaleed bangiyo, hadday ahaleed individuals, isagana insha allahu waan fiirin doonaa. Marka guud ahaan shan task club ayaan kaga hadli doonaa haddii la yiraahdo maanta. qaybta koowaad oo ah introduction of forex market, inaan hordhac ka bixino waxa suuqa forexku uu yahay. Waa laga yaabaa inaad in badan maqashay qof forex ka shaqeeya aragtay, ama qof ku dhahay aad aragtay suuqan waxaan ku sameeyay investment oo lacagtii dad ayuu ku shaqeeyo kale masalan. Waxaasoo dhan waxaa aragtay tusaale ahaan aragta laga yaaba. Marka forkisku waa is the exchange of one currency for another. Tacriifka ama qeexitaanka foreign exchange-gu waa inaad lacag ku bedelataa lacag kale. Marka exchange-gaas wuxuu ka dhacayaa gudaha suuqa forkiska. Waxaan ku yidhi suuqa forkisku waa exchange, inaad lacag ku bedelato lacag kale. Suuqan sidoo kale waa suuq furan 24 saac, kasoo bilaabata maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcada, yacni 5 maalin asbuuci. Suuqan wuxuu xiran yahay maalinta Sabtiga iyo maalinta Axadda. Marka 5 maalin oo asbuuca ka mid ah 24 saac, saacad kasta oo ka mid ah ayaa suuqan aad geli kartaa, isla markaana aad karansiska kala duwan ama lacagaha kala duwan ee suuqan aad isku bedbedeli kartaa adigoo markaa ka samaynaya faa'iido. Faa'iidaas dabcan waxay ku xirnaan doontaa qaabka suuqan aad u fahamsan tahay iyo qaabka iyo experience-ga aad u leedahay.
marka forecast-ku sidoo kale waxaan leenahay waa suuq ah informal market. Informal market waxaan ka wadnaa suuq aan lahayn physical location. Hadda waxaan ku yidhi soomaan suuqan lacag ayaa lacagka lagu bedelaya. Soo marka markaad lacag ku bedelayso, ma jirto meel location ah oo aad aadayso oo aad lacagtaada hadday dollar aheedna aad u bedelayso shilin Soomaali, hadday shilin Soomaali aheedna masalan aad u bedelanayso dollar. Ma jiro physical location la aadayo oo aad tegayso lacagtaada aad lacagta ku bedelanayso, ma jiro suuqan. Laakiin ficilka isku mid ka yihiin. Masalan waa adoo baxay oo lacag dollar qaatay, isla markaana lacag soo sarriftay oo soo qaatay shilin Soomaali. Taas waxaan dhihi karnaa waa physical location, inta baxday inaad dukaan aado oo lacagta aad soo sarrifato. Laakiin suuqan intaasoo kale lagu sameeyaa, laakiin waa iyadoo loo marayo internetka loo marayaa la sameeyaa. Sidoo kale waxaa dhahnaa suuqan forex market-ku waa suuqa ugu weyn adduunyada. Adduunka suuqa ugu weyn waxaa la yidhahdaa suuqa forex. Waxaa la qiyaasaa in maalintii ay dhex marto qiyaas ahaan lacag gaaraysa 5.6 trillion, 5.6 trillion oo dollarka Maraykanka ah. Yacni milyan maahan, 2 milyan maahan, 1 bilyan maahan, yacni waa 5.6 trillion. inay maalintii dhex marto 5.6 trillion. Marka suuqan waa suuq qaabka u shaqeeya. Marka guud ahaan tacriifka uu leeyahay iyo qeexitaanka uu leeyahay waka waa in one currency lagu bedelo another currency. Inta badanna actionkaas iyo ficilkaas wuxuu ka dhex dhacaa suuqa forex market-ka. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in uu yahay suuq furan 24 saac, kasoo bilaaba maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcada. Qaabkaas iyo nidaamkaas u shaqeeyaa. Taasi waxay ahayd introduction of forex market. Marka sidoo kale iyadoo graph ah ama graph lagu muujiyey, waa kan suuqa forex market. Graphka sida ka muuqata waa 5 trillion, waana suuqa forex market-ka. Suuqa soo labeeya waxaa la yidhaahdaa New York Stock Exchange, maalintiina waxaa dhex marta 22.4 billion. Suuqa soo saddexeeya waxaa la yidhaahdaa Tokyo Stock Exchange, waxaana dhex marta maalintii 18.9 billion. Suuqa afareeyana waxaa la dhahaa London Stock Exchange, waxaana maalintii dhex marta lacag lagu qiyaaso 7.2 billion. Marka waa garan kartaa marka farqiga u dhexeeya suuqa forex-ka graafka sida kuu muuqata aad ayuu kaga weyn yahay marka loo fiiriyo suuqyada kale, New York iyo Tokyo iyo London. Marka waa dareemi kartaa inta baaxadda uu la-eg yahay suuqa la yidhaahdo forex market. Taas intaas ay ahayd. Waxaan soo fahamnay concept ahaan iyo qeexitaan ahaan waxa forex-ku uu yahay. Qodobkan labaad waa how does forex work, sida suuqan u shaqeeyo. Noocyo kala duwanaa jira oo loo maro ka ganacsiga suuqan, laakiin sida caadiga waa inaad lacag iska iibiso ama lacag aad soo iibsato. Masalan hadda shaxda meesha nooga muuqato kale waa euro oo lagu bedelaa USD dollar. Yacni adiga markasta lacagna waad iska iibinaysaa, lacagna waad soo iibsanay. Lacagta iska iibinaysa waxaa loo yaqaanaa, ama lacagta adigu markaas aad haysato, waa base. Middan kale oo USD hadda nagu qoran tahay waxay noo noqon doontaa koto. Hadda qaybtan sida ka muuqato waa selling euro and buying USD. Qaybta kale waxay noqon doontaa buying euro and selling USD. Marka
suuqan guud ahaan wuxuu ku fadhiyaa inaad lacag iska iibiso ama aad lacag soo iibsato inta uu yahay. Marka waa kana sida suuqa u shaqeeyo. Jaartiska iyo shaxdan halkan kaaga muuqata waa shumacyo ama kuwa ku tusinaya suuqa jihada u socdo. Kuwan ana ku tuso kuwan cagaarka ah. Cagaarkan waxaa loo yaqaanaa waxa la yiraahdo waa qaybta bayga waay. Wuxuu ku tusinayaa in suuqan uu hoos ka yimid isla markaana u socdo kor. Kuwan kale oo ayagana guduudka ah ama casaanka ah waa shumacyo ku tusaya in suuqa uu ka imaaday kor isla markaana u socdo hoos. Marka qaybtaana waa sell, qaybtaana waa maxay? Waa buy. Marka suuqa uu hoos ka yimaado kor u socdo waxaan leenahay waa buy, waana shumaciisu wuxuu noqon doonaa cagaar. Marka suuqa uu ka imaado kor ee uu hoos u socdo shumacan uu yahay mid guduudan, waxaan dhaheynaa suuqan waa suuq sell ah. Marka qofkii tradeka sameynayay wuxuu samayn doonaa suuqa maadaama uu hoos u socdo, suuqa uu hoos u raaci doonaa. Meeshaan waxaa ku qoran qoraal you buy a currency when it's a low and sell it when it's a high. Lacagta waan iibsanaynaa marka qiimaheedu uu hooseeyo, sidoo kale waan iska iibinaynaa marka qiimaheedu uu sarreeyo. Tusaale ahaan, euro ahaysta qiimaheedu waa high, waxaan sameynay sell. USD ahaysta qiimaheedu waa hooseeya, waxaad samaynaysaa buy. Guud ahaan suuqan wuxuu ku dhisan yahay buy ama sell, inaad sell samayso ama inaad buy samayso. Buyna waxaan dhahnaa waa suuq hoos ka imaado kor u socda, sellna waa suuq kor ka imaaday oo hoos u socda. Marka suuqu hoos u socdana wuxuu samaysmaa qaabkan oo kandhala casaan ah ama guduuda uu samaysmaa. Marka suuqu uu buy yahayna kor hoos uu ka yimaada kor uu aadaa, wuxuuna samaystaa aan ka wadaa kandal ah cagaar. Lacagtana waan iska iibin doonaa markii qiimaheedu uu hooseeyo, waan soo iibsan doonaa markii qiimaheedu uu sarreeyana waan iska iibin doonaa. Haddaba qodobka saddexaad waa major currency bearers. Major currency bearers waa lacagaha ugu waaweyn ee suuqan iyo qaabkay isku raacraacaan. Waxaa jira lacaga badanaa jira oo suuqan loo adeegsado, haddii noqon lahayd in laiska iibiyo ama haddii noqon lahayd in lasoo iibsado. Laakiin lacagaha ugu waaweyn waa lacagaha halkan kaaga muuqda. Meeshaan waa beerka iyo lacagu siday isku raacraacayeen. Halkanna waa wadamada lacagahaas iska leh. Halkan waa nicknameka ama magaca loo garan og yahay lacagtaas. Halkan waxaa kaga muuqda euro iyo USD. Euro waxaan ka wadnaa lacagta Europe. Countryga waxaa waa Eurozone. USD dollarna waa taqaanaa waa United States ama waa lacagta Mareykanka. Halkan waa USD iyo GBY. GBY waa lacagta Jabaanka. Waxaa loo goran og yahay dollar yen ayaa loo yaqaana, magacaas ay caan ku tahay. Halkan waa GBP iyo USD. GBP waa Great British Pound, waa lacagta Ingiriiska iyo lacagta Mareykanka. Waxaa lacagta Ingiriiska loo yaqaanaa pound dollar. USD iyo CHF. CHF-ku waxaa weeyaan lacagta Switzerland, waxaan loo garan og yahay ama loo yaqaanaa dollar Swiss. Lacagta xigta waa USD iyo CAD. CAD-ka waa lacagta Canadian-ka, waxaa loo yaqaanaa dollar lane ama Canadian dollar-na waa la yiraahdaa. Waxaa ku xigta lacagta la yiraahdo
AUD waa lacagta Australianka, waxaana la yiraahdaa Australian dollar. Waxa ugu dambeysa qaybta NZD oo lacagta New Zealandka ah, iyadana waa kaasa Cuba dollar la yiraahdaa. Dhammaan lacagahan waa lacagaha inta badan ugu xoogga badan suuqan, oo haddii suuqan aad rabto inaad lacag sarrifto ama lacag aad soo iibsato ama mid kale iska iibiso, waa lacagaha aad inta badan aad isticmaali doonto. Qaybta ku xigta waxa waaye WhatsApp broker. Broker maxaa la yiraahdaa? Brokerku waa dullaal. Dullaala waxaa la yiraahdaa broker. Marka dullaalku caadiyanba wuxuu isku xiraa inta badan dadyoo kala duwan isku xiraa, ama si kale aan daa u dhahno wuxuu isku xiraa dadka buyeriska ah iyo kuwa selleriska ah. Buyeris waxaan ka wadnaa dadka wax iibsanaya iyo kuwa wax iska iibinaya. Marka waxaan dhihi karnaa brokerku waa is a place where buyers and sellers go to buy and sell. Waa halka dadka buyeriska ah iyo sellerisku ay aadayaan si ay wax iskaga iibiyaan ama ay wax usoo iibsadaan. Marka annaga dabcan waxaan iska iibinaynaa lacag, waxaan usoo iibsanaynaa lacag, soo ma? Sidoo kale forex-ka, forex-ku waxa weeyaan wuxuu ka dhexeeyaa suuqa ka dhexeeya. Marka brokerku si kale Soomaali ahaan hadaan u dhahno, tusaale ahaan suuqa oo kale, suuqa ariga masalan, suuqa ariga oo kale waxaa jooga qof dullaal ah, wuxuu qofkaas isku xiraa dadka suuqa imaaday oo raba inay xoolaha gataan iyo kuwa kale oo iyaguna raba inay xoolihii iska iibiyaan. Qofkaas maxaa loo yaqaana? Dullaal, soo ma? Marka annaguna waxaa leenaa brokerku waxa weeyaan qofka noo dhexeeya, qofka lacagta iska iibina iyo qofka lacagta soo iibsana. Masalan, adiga haddii aad rabto inaad suuqan buy ka samayso ama aad lacag iska iibiso, qof kalena uu rabo inuu suuqan sell sameeyo, dabcan adigu qofkan ma taqaanid, isaguna kuma yaqaano, laakiin waxaa idiin dhexeeya broker. Marka brokerku waa meesha aad ka furan doonto xisaab ama akoon aad ka furan doonto, halkaasna aad ganacsigaaga ka samayn doonto, haddaad buy samaynayso iyo haddii aad sell samaynayso. Dabcan brokeradu way kala duwan yihiin, wayna kala fiican yihiin. Waxaa jira qaabab iyo si lagu xusho, iyada lafteeda waxay u baahan tahay faham gooniya iyo cashra gooniya u baahan tahay. Laakiin guud ahaan waxaa muhiima inaad fahanto waxa brokerku uu yahay iyo sida brokerku u shaqeeyo. Hadda waxaa isla fahannay in brokerku uu yahay dullaalka suuqa ka dhexeeya dadyowa kala duwan, isla markaana brokerku uu yahay meesha aad ka furan doonto xisaabtaada ama akoonkaaga aad ka furan doonto. Qodobka ugu dambeeya waa major market participant, dadka ugu waaweyn ama qaybaha ugu waaweyn ee suuqan ka qayb qaata. Suuqan hay-ado kala duwan, bangiyo kala duwan ayaa ku jira, dhammaan waxay ka qayb qaataan suuqan horusocodka ka qayb qaata. Marka waxaa ka mid a kuwa ka qayb qaata waxaa ka mid a central banks, bangiyada dhexe oo dowladuhu leeyihiin ka mid a. Waxaa ka mid a commercial banks, bangiyada gaarka loo leeyahay ee ganacsiga ka mid a. Waxaa ka mid a large corporations ka mid a. Waxaa ka mid a individualska ka mid a. Waxaa ka mid a investment hedge funds ka mid a. Waxaa ka mid a forex companies ka mid a. Dhammaan waxay involved ku yihiin ama ay participate ay ka sameeyaan ama ka qayb qaataan suuqa forex-ka. Masalan, central bankigu waa midka iska leh saameynta ugu badan ee lacagaha. Tusaale ahaan, haddii la rabo in waddan lacagtiisa la ziyaadiyo, kor loo qaado, bankiga muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa
in interestiga oo kale uu yareeyo. Dadka yani lacagta bangiga uu amaahiyey dadka deynta qaato oo kale interestigi saarnaay in laga khafiifiyo, in deyman badan la bixiyo si markaas lacagta waddankaas kor loogu soo qaado. Haddii lacagta waddankaas ay kor usoo kacdo maxaa dhacaya? Waxaa dhaca haddii lacagta waddankaas ay kor usoo kacdo waxaa dhacaya waxaa dhacaya in masalan suuqii forkiska ay saameyso oo lacagtu ay noqoto hay. Soo markaa lacagta markay hay noqoto maxaa badanaa dadka lacagtaas salf ku sameynaya ama iska iibinaya badanaa. Marka dhammaan waxay ka qayb qaataan suuqan forkis ay ka qayb qaataan individualiska ku jira oo adiga iyo aniga camal ah oo suuqan iyaguna qayb ka ah. Marka guud ahaan major market participatigu sidaas weeyaan. Waxaan rajaynaa marka inaan halkaas kusoo koobo. Waxaan jeclahay inaad fahantay oo fahm guud ka qaadatay sida suuqan uu shaqeeyo. Waxaan rajaynaa marka inaad casharada dib u muraajici doonto. Casharkii koowaadna waxaan u hadalnay hordhaca forkiska, kii labaadna sida forkisku ay u shaqeyso, kii saddexaadna major currency base-ka, kii afraadna wax brokerku u yahay, kii shanaadna major market participant-ka hadda ugu dambeeyay. Marka intaas aan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum.